taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 6aad 2017 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay mar saddexaad u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane deble xooga axmed cabdulaahi cabdi caydiid 29 jir ah ina nadiifo faarax cabdi ku dhashay galgaduud ka tirsan ciidanka badda xoogga dalka soomaaliyeed kaas oo xafiiska xeedhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah kadib markii uu 2 xabadood ku riday gaari uu waday marxuum cabbaas cabdulaahi sheekh siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka 1 xabad oo ka mid ahna ay wejiga kaga dhacday marxuumka sidaasna uu ku geeriyooday 3-dii bishii 5aad 2017 abaaro 19-kii habeennimo sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in 8-dii bishii 4aad 2017 abaaro 15-kii galabnimo uu sameeyey iskuday dil kadib markii isagoo saaran gaari qooqan ah uu ku qabtay qoragii uu watay taliyaha saldhigga xamar jajab iyo askartii la socotay oo shaqo ka haayay isgooska ceelgaab sidaasna looga qaaday eedaysanaha qoragii uu watay dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178 suuratulbaqara qodobka 434 xeerka ciqaabta soomaaliyeed markay aragtay qoraalka eedaysane deble xooga axmed cabdulaahi cabdi caydiid uu ka hor qoray garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey in uu 2 xabad ku riday gaariga uu waday wasiir siraaji sidoo kale wuxuu qoraalka ku sheegay in 8-dii bishii 6aad 2017 laga qaaday qoragii uu ku qornaa kadib markii ay murmeen ciidankii ilaalinayay ceelgaab maxkamaddu markii ay dhegaysatay markaatiyaashii la hor keenay maxkamadda mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in ay arkayeen eedaysane axmed cabdulaahi cabdi caydiid oo xabad ridaaya markii la joojiyey gaariga uu saarnaana uu isku dayay in uu baxsado sidaasna ay si qasab ah ugu xireen maxkamaddu markay aragtay caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin caddeymaha laga qoray markaatiyaasha sawirada laga qaaday baabuurta la isticmaalayay cabbirada laga sameeyey goobta uu dilku ka dhacay qoragii loo adeegsaday dilka warqadda caddaynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyaysan maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xooga axmed cabdulaahi cabdi caydiid uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum cabbaas cabdulaahi sheekh siraaji sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo 3 alifle cusmaan salaad barre oo ka tirsan ciidanka asluubta soomaaliyeed haddii aan loo haysan dembi kale ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq